بسم الله الرحمن الرحيم. عميشي أنا شرفت له كحران شركة دالس ريال استيت ولا ليال سو دوادا كسو دوادا قلب فران قعم فران إيو أديك فن أو إدرالي قليا هدبا ولا ليال سيدا نوغا براتين با وحا ماان تمركا لأدين سو قدبنينا غور إيب ولا ليال كسو دوادا داوشو عن كفائديسي وعن وحا رجينا يا إن أتكيلي دونتان إن شاء الله تعالى ولا ليال وحا مانتا هل كان إذن كوصو باندقينا غوري في الله أو إيب غوري غاسي أو غوري رسمي هيس أو عسوبي هاي إسلام راهان تانا سي قروح بدن وديسان أو عسري نقشاده وقودن بيهي iyo dhismayaashii ugu casrisanaa magaalada Muqdisho ayuu gurigaani isku darsaday. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan fillada ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa deegaanka Daarisalaam oo ka mid ah saddexda deegaan ee hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaa joognaa guriga banaankiisa u jeedaan, waa xaafadda Daarisalaam ee magaalada Muqdisho oo ah xaafad aad u qurux badan, casri ah. Muddo aan dheereen ka hor laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Walaalayaal, gurigaani Daarisalaam waxa uga yaalaa state-ka loo yaqaano Oranje State. Ruhantii waa xaafad qurux badan, dhismayaal casri ah ee ku yaallaan dhirta ay ka wada baxayso, jeedka interlogaas uu saaran yahay nadiif ah. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta gurigaani waa iib. Haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan fillada ah, cabirkiisa waa 20.15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15, dhirirkana waxa uu yahay gurigaani 20 mitir. Walaalayaal, waxaa ka dhisan gurigan 4 qol oo jiif ah iyo qol fadhi ah. Waxa uu leeyahay 3 musqulood ama suuli, hadba sida u taqaano, jiko casri ah oo qurux badan. Gurigan asaga dhan ayaaba iska casri ah oo maasha Allah si qurux badan loo dhisay. Sidoo kale barandadan hadda aad u jeedaan oo baranda iyadana maasha Allah si hagaagsan u dhisan ah, jikadi waa tanaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay darjiinooyinkan ay geedaha iyo ubaxyada ay ku beeran yihiin, isla markaasina ah meel aa ku nasan karto, baarkin kuu ah. Meeshan hadda ujeedaan waa stoor yar ama qol yar oo bakhaar ah oo alaabaha guriga in lagu xareysto loogu talagalay. Kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursadan qaaliga ah, gurigan quruxda badan leh yuusan idin dhaafin. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dokumentiga, gurigan dokumentigiisa waa nadiif, waa dokumenti aan wax isqabqabsi ah iyo wax dhibaato ah ayna ka jirin. Sidaad labada socotaan maxaafadda Daarisalaam, dokumentigeeda waa heer sare, kuma jirto meelaha buuqa iyo muranka oo ku badan yahay Daarisalaam. Ama booskani dokumentigiisa waa warqadihii dambo ama dokumentiyada dambo dadka qaarkood si dhahaan carto ama federaal. Laakiin waa dokumenti la hubo, aad isku halleyn kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigan jidadkiisa,
وهل جدل جهان وحا وجه سنايا أم وجه ديا جهاد بري جدك وحا وكاميرا دنك بري رانتي جهاد وجه دوا جها ما شاء الله إيه بحايل قلبه وحا هليسا هوس أم هرقل آد وفي عن قرح هذا guriga gadaashiisa ayaa maraysaa markii guriga hortiisa ayaa waxay naqanaysaa hoos dadkana way jecel yihiin marka waa guri hal jidla ah oo bari ujeed ah walaalayaal ugu dambeyn hadii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo gurigaani waxaa lagu rabaa $110,000 maraykanka ah keliya كنت وقيمة معقولة ولي بقاد معقول واه محايا لا قريقة ماشي ويا لو ماشي وكيا لو أجيدان سيزو قدسيني هوا عرقتان بسمتها يا له قروح بدن سي عسري هاو دسان هدان كيا لو حافظ دقن جيو قيدة ومعي هاي dokumentigiisa guriga la isku halayn karo marka waa hanti run ahaantii lacagta gelisa u qalanta laga faa'iideysto walaalayaal hadii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo waxa iib ah gurigan fillada ah waxaa ka dhisan 4 qol fadh oo jiif ah raalli ahaada iyo 1 qol oo fadhi ah 3 musqulood jiko barando barkin waxa uu leeyahay darjiinooyin geedo qurux badan ay ka baxayaan dhir ma sha Allah ah dhir mirood ay ku jirto cabirka waa 20x15 dokumentiga waa warqadihii dambo xaafada oo gurigaana ku yaalo waa Dar es Salaam gaar ahaan Oranje Estate qiimaha lagu rabo waa $110,000 maraykanka ah oo macdalaal ah soo dhawaada walaalayaal hadii aad ku qanacdaan waxaan diyaar u nahay inaan taayo alamida jecelshihiin inaan idin kaga wareejino insha allahu tacaala ugu dambeyn waa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tahaan shirkadda Dallas Real Estate waxa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan gambalaalka furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino sidoo kale tiktoka facebooka follow inaga soo dhaha waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu